kulanti waxaan u wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toos ah kasoo gudbinayno studio-heena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee qaranka Mareykanka. Barnaamijkan ama wareysigan kusoo foola ayaa daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafkii indhaweed ba aloosnaa ee u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo agaasimaha ciidanka PSF-ta Maxamuud Cismaan Diano. sidii wararka kula socoteenba daawadayaal, waxaa go'aamo soo saaray isimadii Puntland qaar ka mid ah, gaar ahaana kuwii u waaweynaa, taasi oo go'aamadaasi uu ku gacan saaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. haddaba haddii ay dhacdo in go'aanadii isimadu ay soo saareen uu Saciid Cabdulaahi Danina ka hor yimaado, maxaa iman kara? Maxaa xala? Xaaladdu si haatan waa sidee? Arrimahaasi ayaa khadka telefoonka ee magaalada lagu magacaabo Lee Shopping ee waddanka Sweden waxaan kula xidhiiray Caaqil Maxamed Daahir oo isagu halkaasi jooga. marka ugu horreysa, Caaqil Maxamed Daahir, kusoo dhow Somali American TV. waa yahay sidaan la socono, Caaqil Maxamed Daahir, boosaaso dagaalna kama jiro, nabadna kama jirto. marka loo eego go'aamadii isimadu ay soo saareen baan ka bilaabayaa. marka ugu horreysa, go'aamada sidee u aragtaa? intaanan saan u arko kuu sheegin, go'aamada waa la socdaa. waxaan horta marka ugu horreysa ayidsanahay ama taageersanahay isimadii gobolka Bari oo Boqor Burhaan Boqorka Daarood hogaaminayay go'aankii ay soo saareen ayaan ayidsanahay. markaan usoo noqdo sida aan u arkana, waxa weeye waa gaf iyo meel ka dhac, iyada oo madaxweynaha iyo dadkii nimankiis hayay agaasimuhu intay qoor dhiibteen go'aankii isimada kasoo baxay inay ka hor yimaadeen, gaf iyo meel ka dhac baan u arkaa. waayahay go'aamadii haddii la diiday ay soo saareen isimadu, maxaa dhici kara marka? xalku muxuu noqonaya? waxa weeye innaga dhaqan ahaan maxkamadda u sarreysa waa isimada dhulka dhaqanka Soomaalida. haddii ay iyagu go'aan gaaraanna ambiil male, waa koorta Supreme iyaga ah, ambiil male, wixii ay gaaraanna baa lagu socdaa oo binaadanku qaata. ciddii diidaana cid khaldan oo gabsan inay tahay ummadda oo dhan baa arkaysa. sidaa awgeed isimadu wax ay bi'iyeen ma jirtee, waxbay toosiyeen, wixii iyaga ra'yigooda ay lahayd oo cadaaladdu ku jiray bay sameeyeen. cabdulaahi dani waxay yidhaahdeen wareegtadiisii iyo talad wixii uu soo jeediyay ha socoto. maxamuud diyaanana waxay yidhaahdeen alaabtiisa ha la tago. sidaa awgeed wax intaa ka hufan ama ka macalduugan oo lagu talin karaa ma jirto. wixii aad adigu go'aamisay ha socdeen, laakiin waxaadan lahayn qaadan maysa. waaye qodobka la isku mari waayey ama Saciid Cabdulaahi Dani uu ka biyo diiday ee uu ku go'an sayday waxa weeye qodobka ah in Maxamuud Cismaan Diano uu la tago hubka iyo gaadiidka iyo hantida kale ma guurtada ay dhismuhu uu ka mid yahay. arrinta hubka qaadashadeeda dadka haddii aan u bidhaamino, Caaqil Maxamed Daahir, ma hub uu qof leeyahayba? ma hub maamul goboleedku leeyahayba? ma hub dowladda Mareykanku ay leedahayba? yaa hubkan iyo baabuurtan iska leh? waxa weeye hubakan iyo baabuurtan dowladda Mareykanka iska leh, amaanahayara waxaa ka ah oo u hayay Maxamuud Cismaan Diyaara u hayay. Puntland waa loogu shaqaynayay, laakiin ma lahayn. cabdulaahi danina male, beelaha Puntland male, maamulka Puntland male. guryaha iyo dhismayaasha ciidanku ay ku jiraan ama xerada ayaa iska leh? waa kadaalig, waxay la mid tahay hubkaasay la mid tahay. waaye marka sidee ma ugu fikiri kariyaa wey su-aasheed madaxweynuhu in hubka aanu lahayn iyo baabuurta gaashaman ee aanu shaqo ku lahayn oo madaxweynayaashii ka horreeyay xitaa ay goobjoog u ahaayeen inuu yidhaahdo ugu soo wareeji? waxaan u malaynayaa aniga malahayga saddex meelood un baa arrintaasi ka iman kartaa, isaga garaadkiisa kama iman. waxaan isleeyahay ama arrintaasi ama abudabay bay ka timid ama Nairobi bay ka timid ama koox tala xumayaal la yiraahdo oo isaga ku meersan oo waxyaalaha uu ku ceeboobo ama kula taliya ayaa taladaasi, saddexda meel un baa taladaas ka timid. waaye haddii aan eegno
khilaafyada inta badan u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland soo maray iyo saraakiisha ciidamada ee Puntland dhowr jeer ayay isku dhaceen oo inta badan ay wadahadallo iyo odayaal ay dhexgaleen. Tusaale, waxaan soo qaadan karnaa wasiirka amniga ee haatan ee Puntland oo lagu magacaabo Gallan, waxaa laga qaaday xilligii Cabdulla Maxamed Cali Gaas isagoo ah guddoomiyaha gobolka Bari, kadibna wuu diiday duurku galay, ciidan buu ku haystay. Markaa kadibna waxaa bilaabantay waanwaan iyo wadahadal ay markaasi wada galeen. Taa markaan kasoo gudubno, waxaan ognahay isagana General Muxyiddiin oo iskhilaafeen isagana xilligii Cabdulla Maxamed Cali Gaas inuu isaguna ciidan tiro badan uu markaasi la tegay eeriyada Qarxis iyo Dangarayo, dabeetana wadahadal iyo muddo socday odayaal dhexgalay ay ku soo dhammaatay. Su-aasheedu waxa weeye, Caaqil Maxamed Daahir, maxaa hadii jeer madaxweynaha iyo jirannada iska horkeena? Taasi waxay u badan tahay sida aan isleeyahay, maamulka Puntland ama kan Soomaaliya oo dabacsan baa keenta in laysa sidaas oo kaleeto laysaga horyimaado ama wax laysku qabsado ama maamul ama maxaan ku jiraa maamulka lagu murmo, waxaa keena dabacsanaanta iyo dowlad jileeca ama dowlad xumaanta Soomaaliya ama Puntland ka jila ayaa keenta. Iyaduna waa su-aal la isweydiinayay, maxaa had iyo jeer dagaal iyo guluf colaadeed looga aloosaa magaalada Boosaaso dhexdeed? Dhowr jeer baa ciidamo fara badan la geeyey, isku dhacyaa ka dhacaan, maxaa ka jira Boosaaso oo ay kaga duwan tahay Puntland ka kale? Marka ugu horeysa, horta waa dhacdaa meel un in shidad ugu badan tahay, laakiin inta badan meeshaasi ishii dhaqaalaha ama magaaladii ganacsiga ama dekadii bay noqon karaysaa. Siyaasadaasay ugu badnaan kartaa, laakiin mid walba si wanaagsan oo odaynimo ah baa lagu dhexgalay. Anigu Muxyiddiin iyo Cabdiyare markii ay sidaas Dangarayo iyo Tageen iyo Qarxis iyo meelahaas raggii ka hergeeyey oo arrintooda soo dhameeyey baan ka mid ahaa. Isimadana qayb baa nala socotay Nugaaleed, raggaasaan ka mid ahaa. Iyadoo aan waxba dhicin baanu soo dhamaynay, caqli iyo maskax badan iyo juhdi badan oo aanu gelinay baa jiray. Muddo 20 beri ku dhowdhow baanu arrintaa ku dhex jiray, waana dhamaynay. Waxaana la qaatay wixii aan wax ku soo dhamaynay baa Cabdiweli Gaas qaatay. Tii kaleetana odayaal baa dhexgalay oo gobolka Bari iyo maxaan ku idhaahdaa iyadana sidii ay odayaashu ku soo dhameeyeen baa la qaatay. Laakiin maanta sidii isimadii ugu sarreeyey boqorkii daarood hogaaminayay si go-aankii u gaaray baa Cabdulaahi Dani Koriin. Okay, marka ma arrin ugubaba oo ku cusub Puntland in madaxweynuhu uu diido go-aamadii isimadii u sarreeyey mise horeba way dhici jirtay? Waa markii ugu horreysay weeye, go-aankii ugu horreeyey madaxweynihii ugu horreeyey weeye, oo intuu oor dhiibta oo yidhaahda arrintaa gala oo odayaal iyo boqorro iyo isima loo saaro, wixii ay soo gooyeen misna diida waa kii ugu horreeyey. Mar waxaa jirtay Cabdulaahi Yuusuf ay isimada qaarkood isqabteenoo guddi uu isagu diray ama laysla ogaana ma ahayne, niman isimaa bay ahayd oo waxbay kula taliyeen, wixiina waa u diiday. Arrin la yiri gartaa gala oo isagu ka boor dhiibto yiro wixii aad iyo soo gudoomisaan baan yeelayaana ma ahayna, way ka yar duwanay. Muddu kororsaday, muddadiina ma kororsan kadib sidaasay arrintu ku dhalatay. Waaya, su-aal kale aan ku weydiiyo, waxaan la soconaa dekedda magaalada Boosaaso inay gacanta ku hayeen oo lagu wareejiyey shirkad carbeed oo Imaaraadka oo lagu magacaabo DP World. Shirkadaasi dhinaca kalena magaalada Berbera ayay ka howlgashaa oo iyadana ay gacanta ku haysaa. Labada dekedood marka laysu miisaamo, midna bidhaan iyo bilic iyo qurux baa ka muuqata oo ah magaalada Berbera horumar ballaaran bay ka samaysay oo aanay cidina inkiri karayn. Kumaanka qof baa u shaqo taga oo iyaguna halkaasi dheef ka hela. Dekedda magaalada Boosaaso waxaad moodaa sidii hore ahaan jirtay inay kasii foolxuntahay mooyaane, inaanay ka qurux badnayn, in dadkii aad moodid inay ka qatan yihiin, laga xayiray dhaqdhaqaaqii horumarineed ee dekeddaasi. Su-aasheedu waxa weeye, maxay dekedda magaalada Berbera ay u ifaysaa, dekedda magaalada Boosaasona ay u densan tahay iyadoo hal shirkad ay maamulayaan? Ha, waxa weeye, waxa maamulaya waa isku shirkad. Dekeduhuna laba dekedood oo Soomaaliyeed weeye, halkaa waa iskaga mid. Waxaa kala duwan madaxda wax kala wax maamulaysa oo labada meelood kala maamulaysa kala duwan, oo qolana inay magac iyo maskab iyo ummadda u shaqeyso baa go-aankoodu yahay.
waxay rabaan in horumar dalkoodu gaaro. Qolana wax kaleeto, waxaan isleeyahay wax kaleeto oo ka duwan ayay doonayeen. Waayo dekedda isku mar baa BBW la wada wareegtay oo tiri annaga waxaynaynoo farsamaynayna, midaana xataa ciiddii lagama saarin, midaana waxaasaa laga sameeyey. markasna Abu Dhabi madaxweynuhu waa tagi jiray. waxaan isleeyahay si kala wax loo kala qaatay oo dekedda lagu iibiyey in hor in maxaa ku jiraa la dayac tiro ama la ballaariyo heshiis kumaba ahayn baan isleeyahay. Hadda Caaqil Maxamed Dahir, maxaa waan socota ama ka jira magaalada Boosaaso ciidamadii ishor fadhiyey? nimanka isimada ah oo boqorka daarooto gaamina iyo arinta galay wixii ay soo go'aamiyeen Cabdullaahi Dani waa diiday. halkaasay hadda maraysay. waxaa la ii sheegay inuu isimad kale doonayo oo go'aan kale soo saara, inuu raadinayo baa la ii sheegay. isima go'aan laba go'aan iska soo daba saarana hore looma arki jirin. isin qabiila dooratay oo caano ku shubatay oo boqorkii boqor kaleeto inuu ka hor yimaado arintiisa oo yacni wax la arki jiray ma aha, umalayn mayo inuu ku guuleysan mayo. arrinta nimankaasi sameeyeen waxay ahayd niman isqabtay oo qoor dhiibtay oo taladoodii u dhiibtay isimadaas. go'aankay soo gaareen Cabdullaahi Dani baa diiday. waxadda dhibaataa hoos socdaa ma jiraan. waxaan maqlayay niman kaleeto oo iyaguna siyaasiinaha qaar dibadda ka yimid iyo qaar meelaha jooga iyo baa wax isku dadeeya, ma waxay oranayaan isimadii boqorka hogaaminayay wax ma yaqaaniin annagaa wax naqaan oo wax kale samaynayna? umalaynmayo inay taasi dhacayso. waayahay ma muuqdo doorkii culimmada Puntland in ay arrintan dhex galaan ama ay ka hadlaan amaba ay mowqif ay ka istaagaan ama ay tala kasoo jeediyaan? culimmadii Puntland xaggay ku maqan yihiin Caaqil Maxamed Dahir? waxa weeye culimmada Puntland waanu dhaliisanayn, in dhaweydba waanu dhaliisanayn. marka ugu horeysa waxaa la ii sheegay sida aad u sheegtayba horta wax ay ka yidhaahdeen arrintaa ma jiro. arrintaasi waa arrin ka jidha Puntland oo dhibaato ah laba maxaan ku yidhahaa kooxood oo midna dadka laynayso oo isku qarxinayso, midna jiriifayso oo wixii dhaqaalaha ka urursanayso baa isu celiyey maxaan ku yidhahaa Puntland. midna wax kama yidhaahaan, kuwan maamulkaana wax ma yidhaahdaan, kuwa kaleetana wax ma yidhaahdaan. nimanku waa halayska celiyo hal jimca xataa ma yidhaahdaan. dabcan baqdin inay jirto iyo si ay wax yihiin ma garanayo. mideeda kaleeto waxaaba la ii sheegay waxooda wax haystaa nimankan wadaadada ah ee culimmada ah sheeganaya, waxooda wax haystaa inayba canshuurta sida ay Puntland u siiyaan inay u siiyaan. waxaa kaleeto oo jidha ururkan hadda la yidhaaho Ixtisaam oo hadda Puntland xukuma, haddii la tira koobo waxaan isleeyahay boqolkiiba konton dadka waa yihiin. marka dagaalka lala geliyana dagaalka ma galaan. marka dadka wacdi iyo abaabul iyo baraarujina ma siiyaan. waa iska aaminsan yihiin, waxay ma aaminsan yihiinna waa la garan laayaa. tan kaleeta ee ummadda dhibaatada ah ee baahida loo laayay oo dekedahoodii la gatayo, waxaa maxaan ku yidhaha wax walba oo xun lagu sameeyey iyadana kama hadlaan. waayahay sidaan la socono Caaqil Maxamed Dahir, tan iyo intii uu xukunka qabtay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxaa Puntland ka jirtay dhibaatooyin fara badan oo aan hore ugu dhici jirin Puntland ama xilliyadii ka horreeyey madaxweyneyaashii hore. waxaa ka mid a dagaallo, waxaa ka mid a sicir barar, waxaa ka mid a khilaafyo, waxaa ka mid a muran qoto dheer oo ilaa iyo federaalka ilaa iyo maamul goboleedka Puntland kala fogeeyey. xilligan Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Dani maxaad is leedahay, maxaa ugu wacan in dhibaatooyinkaasi ay soo food saaraan Puntland? waa wax kasta oo yimaadaaba ama horumar ha noqoto ama wax ma garanaysaa dib u dhac ha noqotee, cidda hoggaanka haysa unbaa iska leh. waa ujeednaa dib u dhac baa Puntland ku yimi. dowladdii federaalka isma hayno, Puntland isma haysato. meel uun ma garanaysaa, koox uun wax boorsooyin wax ku gurato iyo akoomo iyo unbaa maamulo ka jira wax ka jira ma jiraan. marka ugu horeysa dadka dowladda maamulkeedu iyo ciidan iyo wax kasta hay-ad kastaba waxa weeye meel buu ka bilowdaa meelna waa ku dhammaadaa. example soomaaliya tuuluu ka bilaabmayaa degmaa xukunta, degmada gobol baa xukuma, gobolka maamul goboleed baa xukuma,
maamul goboleedkana dawladda federaalka ah xukunta dadka madaxda ah ee sidaa u kala sareeya ee ilaa iyo tuulo ilaa iyo madaxweyne federaal inta u dhaxaysa meeliba meel bay xukuntaa dadka waxa u aqli liita oo ila xun cidda tiraahda ninka sarkaalka ah ee meel xukumaha ama madaxweynaha sheegta ama barasaaf ha sheegta ama guddoomiye degma ha sheegto ee yidhaahda aniga wax amar oo aan qaadanaya ma jirto anigana ummaddu amar hayga qaadato waxyaalaha lala fajacsan yahay oo lala yaabay oo siciid dani iyo maamulkiisa aanu ku aragnay wey dowladdii federaalka goorish ugu dambaysay lama yaqaan weligii madaxweynaha ma hor fadhiisan weligii saddex jeer waxaa martagay saddex jeer ba waxaa geeyey un ka iyo kuwaad maxaan ku yidhahdaa gaalooyinka deeqda yidhaahda waa bixinna hal mara madaxweynaha intuu u tacjiilay ma hor fadhiisan waxaan ku leeyahay marka waxaa dad ugu caqli xun ninka yidhaahda anigana madax aniguna madax baan ahaanayaayo amarkaan bixiyo lama sii celin karo ama amar qaadan mayo dadkuma wuxuu u qaatay dadkii bidoodka ahay waagii ummadda la iibsan jiray uu soo iibsaday miyuu u qaatay dadka waaye murannada iyo khilaafyada ka dhacay inta badan puntland gobolladu way kala duwan yihiin gobolka nugaal waxaad moodaa in arrimahooda had iyo jeer ay hoos u dhammaystaan oo aanay cirka isku shareerin gobolka bari inta badan waxaad moodaa in arrintii ka dhacdaa ay cirka isku shareerto oo aada loo maqlo nugaal haddaynu tusaale usoo qaadano caaqil maxamed daahir waxaa jirtay xilligii farole iminka uu tartamayay aqalka sare mar labaad in muran xoog lihi uu ka yimid qabaa'ilka degaan nugaal oo laysku qabtay in uu marlabaad noqdo iyo inaanu noqon arrintaasi waxaa soo dhex galay saciid cabdilaahi deni dhawaaqaasi aad looma maqal marka su-aasheedu waxa weeye sidee lagu dhameeyey khilaafkaasi beriga waxa weeye horta sideeda annagu haddaan reer nugaaleed nahay annaga iyo isimada iyadaba waxaa waa hore waxaana jiiray saciid cabdullaahi deni iyo kooxda la shaqaysata isimo iyo cuqaal iyo wax walba iyo qabiilo iyo guurti iyo aqoonyahan iyo waa horaana la jiiray sida aad og tahay ama aan hadda kuu sheegayaba aqalka sare waxaa loo gartay oo beesha ciise maxamuud u garatay nin isimada ciise maxamuudna cabdullaahi deni waa u tageen dokumentina waa u dhiibeen guddoonna waa rideen oo waxa yidhaahdeen sidaasaanu guddoominay waxaa dhacday dhag uma uu jalaqsiine oo nimanka mulkiilayaasha puntland la baxay ayaa wuxuu sheegay si kaleetuu arrintii ka dhigay ninka uu u magacaabay oo ah la yidhaahdo farole oo ugu celiyey waa nin odaya waana istaahilaa waxaan samalaynaynay maanta inuu tartanka madaxweyneyaasha madaxweynaha soomaaliya loo gelayo inuu halkaas maxaan ku yidhaahdaa u shaqatigayo ama u tartamayaanu malayna inuu annagana ciriiriyayo malayn mayn laakiin waa nin istaahila oo odaya xaashaa lilaahi isaga waxba ka sheegi mayo sidaasaa marka isima annaga isimada yadii wixii ay gaareen waa la diiday beel haddaanu nahay ama reer nugaaleed nahayn ama reer garow nahayna kama aanu kicin oo kama dagaalamin runta markaan kuu sheego isimaduna waa qaylo gaabnaayeen oo waxaa la yihi nin qaylo gaaban geeliisa lama dhiciyo waan gartay waayahay ugu dambayntii marka gobolka bari horta nugaal ma aha nugaalina waa nugaal barina waa bari waxaan u malay gobolka bari marka in isimadii puntland ugu waaweynaa ama gobolka bari ugu waaweynaa go-aanka ay gaareen cabdullaahi deni hadduu diido waxaan u malaynayaa in foolxumo iyo fadeexo lagala kulmayo soomaaliduna waxay ku mahmahdaa duqsiga ciirta ku dabaal martaa fuud buu ku gubtaa ma aha nugaal bari nugaal ma aha nugaalina bari ma aha waaya caaqil maxamed daahir ugu dambayntii maxaa talo iyo tusaale soo jeedin leh arrinkan ka taagan buu saas waxaan soo jeedin lahaa horta wixii qabiilku waxaa leh odayaasha isimada ah
wixii ay soo saareen in la raaco cabdullaahi dani inuu raaco wixii isimada ay soo saareen guutarada iyo u dhiibtay oo arrinta sida sareexa ah oo tolnimada u dhexgalay go-aankii ay soo jeediyeen iyo guddoonkoodii waa inuu raaca. Haddii maxaanku idhaahaa taasi socon weydana wax kale unbaa imanaya, laakiin waxaa u sharaf badan oo u wanaagsan inuu sidaa yeelo. Mideeda kaleeto cabdullaahi dani dastuurkii ummaddu ama dastuur bay ku kala baxdaa oo wixii ay qoratay oo nidaamka ahaa bay ku kala baxdaa, ama qaab beeleed iyo isimo iyo dhaqan soomaali bay ku kala baxdaa. Dhaqankii soomaaliga diidii waa ujeednaa. Puntland dastuurkeediina waa horuu tuuray oo umalayn mayo hadda xafiisyada Puntland ba in laga heli karo umalayn mayo, haddaan dad shicib iyo beelaha iyo kaleeto laga soo saarsaarin. Waa horuu tuurtay oo tuuray oo maxaanku idhaahdaa lagu xisaabtami mayo. Muxuu doonayaa marka in lagu kala baxo? Maxabad buraa marka in lagu kala baxo? Okay, kuwa maxaanku idhaahdaa isaga u heesa oo dadka baahida iyo busaaradiina waa iska badatay, kuwo badan oo difoosaynayo u heesayo aniga hadda markaan hadlaba kuwa imaago iga daba hadlaana magacyadoodaba iyo meelay ka yimaadeen aqoon dadka waxa weeye, haddii dhibaato dhacdo oo baahi timaado, nin wuxuu yidhaahdaa waa baahan tahay baktiga looma cuno, nina wuxuu yidhaahdaa haddaa baahatid waxaan ku cunayba waa la cunaa. Labada caqiidaaba dadku kala leeyihin. Kuwa sidaas oo kaleeto haddaa baahatid wixii aan ku cunayba waa la cunaa aaminsan baa intaa imaago oo wax iga sheegsheega danka malihi waa iyaga iyo garashadood. Laakiin dastuurka Puntland na lagu kala maba yaal kii dhaqanka iyo odayaashii iyo tolnimada iyo sulxa ahaana diidii. Waxaan kaloo kuu sheegayaa qolyaha taageerayaasha u ahbaan waxaanu nidhi waa iyaan aanu meel xoogaa yartoodaynay, war ninka maxaad ninkan ka yaabnaya, maxaa ninka inta ugu difoosaynaysaan ula socotaa? Saddex masale qodob bay ammaantiisii ka dhigeen kusoo ururiye. Mar waxay yidhahdeen waa macangi oo meeshu qabsado kaba qodob, qodobka koowaad bay ka dhigeen. Marna waxay yidhaahdeen dastuurka haddaan uma joojiyo, haddaan haddii maxaan kuri dantiisu ayan ku jirin dastuurka ayan uma joojiyo. Afkiisaa dastuura. Marna waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliyeed buu la dagaalamayo laba xiniyood weeye. Saddexdaa qodob bay ammaantiisa ka dhigan. Saddexda qodobna waa saddex qodob oo nin mas-uul haddii lagu sheego saddexduba dhibasho ah. Okay, waa hagaag. Waayahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay caaqil Maxamed Daahir. Mahadsanid. Aad iyo aad baad adiguna u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi ama wareysigaasi kooban oo aan khadka telefoonka magaalada Leeshopping ee waddanka Sweden aan kula yeeshay caaqil Maxamed Daahir oo iga warramayey xaaladda iyo wararkii u dambeeyey ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo khilaaf weyn uu ka taagnaa. Khilaafkaasi ama murankaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland wareegta uu soo saaray oo xilka kaga qaaday agaasimaha ciidanka PSF Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana soo baxay go-aamo ay isimadii fadhiistay ama kulmay ay kasoo saareen xaaladaasi, taasi oo uu aakhirkii ku gacan saaray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamij ama wareysi kan oo kale intaynu dib u kulmi doono waa Cali Xiraari oo dhammaantiin idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.